wax badana laga hadlay tirakoobyo iyo warbixino aad iyo aad looga soo shaqeeyey ayaana loo sheegay xog yari iyo xogogaal yari nama haydo. Waxaan rabaa inaan sheego dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan saddex mushkiladood oo waaweyn ayaa ummaddan ama qarankan ka qaran ahaan yaa haysato. Adduunyada dhan ay mar walba na su-aashaa nagu tiraahdaa annaga dhexdeenna isku dhahnaa, haddana burburkii kadib 32 sanan sii maraynaa. Jawaabo badanaa laga bixiyey saddexdaas su-aalood, laakiin haddana ma dhammaystirno oo intii la rabay ma gaarsiisno oo jawaabtu dawaatii xal waafi ah keenta ah weli ma hayn. Dadka Soomaalida, qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya, waxaa la yidhaa isma xukumi karaan. 32 sano ayay isxukumi laayeen, isu tari laayeen. Waxaa la yidhaahdaa oo xukunka daba socoto dabcan isma amni geli karaan, ammaan isma sii karaan. Kaalmo caalami ah ayay u baahdeen si ay ammaan u kala helaan ama ay u jiraan ama xukuumaddoodu ay ama dowladdoodu ay ammaan u hesho. Kan saddexaadna waxaa la isma quudi karaan dal barwaaqaa ayagoo ku nool. Saddexdu kalama maarmaan, waa isku wada xidhan yihiin, laakiin haddana maanta isma quudin karaantii yaan taaganahay. Iyadoo la leeyahay dalkaani dal qani ah waaye, waxaa dhulka hoostiisa ku jira iyo kuwa waxaan la arkayn marka laga yimaado inta dhulka dushiisa saaran ayaa nagu filan oo bar iyo beer iyo bad intaba leh. Wasiir Beyle hadalkiisii hadda ugu dambeeyey ka mid ahay dunidu abaaruhu meelo badan ay ka dhacaan waana lagu dhibtoodaa, laakiin meel abaartu ay macluul inta gaarto dadkay u dhammaadaan Soomaaliya ayaa mathaalka ah oo la sheegaa. Abaaraha maanta la sheegayahay dhul badan oo gobolkan geeska Afrika ka mid ah ayaa nala wadaaga. Haddana xaaladaynu sida ay ku sugan tahay kuma sugna. Xoolaha la badbaadiyaa, dadkaa la badbaadiyaa meelo badan, laakiin nasiib darro annaga xoolaheennina waan arkaynay. Oo saddexda waxyaabood ee aan ku faano ee dhaqaaleheenna iyo nolosheenna ay ku tiirsan yihiin kuwii ugu weynaa ah oo dadkeenna boqolkiiba inta badan ay noloshooda ku tiirsanayd waa kuwa nala tusayay meelaha ay gabranaayeen ayagoo oo abaar daraaddeed ama baahid oon iyo baahi daraaddeed u yaalla. Marka waxaan rabaa masaladaas weyn waaye, isma xukumi karaan, isma ammaan geli karaan, ismana quudi karaan. Midda ugu horreysa isma xukumi karaan ayaa keenaysa, waxaa laga hadlay asbaabta Soomaaliya haddaatay waxaa la yidhaahdaa cimilada adduunka isbeddelkeeda wax badan kuma darro. Waa run marka dhinaca warshadaha iyo maxaan ku yidhaahdaa fasakhaadda hawada loo yimaadaay wax badan kuma darro, laakiin dhinaceennaan ugaga darraayo waan aragnay dhirta waxaan ku haynaan aragnay hab nololeedkeenna qaybuu ka yahay in dhirta si xun loola dhaqmo. Waxaana ku soo kordha haddana noloshiyaa naga gashayba si loo noolaado dadkii ayaa dhirtii. Hadda ka hor 2001 iyo 2002 safarro aan dalka ku bixinayna ayaan gobolka Jubbada dhexe yaan tagnay. Waxaan u tagnay laba arrimood. Meel waxaan u tagnay beer cambuhu dhulka inta iska daatay meeshiisa uu ku uray. Ninkii beerta iska lahaa waxaan dhahnay cambaha maxaa jira, maxaa uu iibsan weyday. Suuqa ugu weyn wax la geyn kara Muqdisho waaye, haddaan cambe inta ka raron Muqdisho geeyo deynaa la ii raacanayaa u dhahay. Baabuurka deyn ii raacanayo inta maxaa isbaare ee jidka taallo ee lacagaha lagu urursanayo, hadhow lacagihii isbaarooyinkaas ku baxay iyo lacagaha cambaha uu goynayaa waxaa badanaya. Taas marka waa iska dhaafi geedo isu yaalla, ciddii u imaatay Soomaaliya guran karta ha gurato, kii kalena dhulka ku daatay. Mucjiso ahayd, wax la yaab la yahay. Waana 2000 oo geed oo cambe ah oo meel ku taallo. Maalintii dambe tuuro kalaan tagnay, waxaan tagnay geedihii cambaha ahay oo inta la jaray is saaran ayagana waaweyn oo is saaran. War waxaana waa cambe sannado badan oo ku baxay, maxaa saan loo yeelayaa? Waxaan isbarbar dhignay qofka noloshiisa iyo geedka noloshiisa. Waxaa nala raqiisanaatay geedka noloshiisa inaan goyno si qofka noloshiisa u badbaado. Waa iibsannaa, waa ku noolaannaa, waa cunnaa. Marka yacnii duruufaha dadka ee groundiga dhulka degani ay wajahayaan waxaasaa ka mid ah.
marka dadka Soomaaliyeed dhirna ma badbaadin karno sida hadda looga dhawaajinayay biyaha dhulkoosi isku jiro meel dheer aan jirin oo qaarkood haddii la qodo inta soo burqadaan bannaanka u soo boodayan ma qodan karno haddii aanan dowlad rasmi ah oo dalka oo dhan hanata oo ka shaqaysa aan la helin dowladnimadan aan dadka loo dhaweyn oo aan la gaarsiin marka taas waa intaas midda kale walaalahaygii samafalka yaqiinay iyo ganacsatada qaarkood ahaa ayaa haddaad ka dhawaajiyey gurmadku waxaan qabaa maanta waa fursad golahan aan isugu nimiday halkan inuu ka bilowdo maanta waxaan qabaa haddaata walaalkii ka dhawaajiyey dadka soomaalida magaalada muqdisho ee 3 milyan ah milyan waa saas haddaan dhahno milyan kale waa saas oo intaasoo 100 waa saas intaas hadday soo harto $10 isku darto lacag badan waay aniga waxaan qabaa halkan aan ka bilowno maanta inteenaan fadhido war nin walaalba jeebkaaga maxaa ku jira ama EVC-gaaga maxaa ku jira hadda aan halkan ka bilowno nambaradu waa kuwaas halkaa ku dhagan aan ka bilowno halkan kelmadaha qurqurxan yaanan ku ekaynina nin walibo kii kaash u hayana haddaba muxuu ahay xafiiska ra-iisul wasaare ama adii gurmadka samafalka shaqeynaya waa joogaane $1 ha noqoto ama 10 ha noqoto ama 100 ha noqoto aan u dhiibno kii ay EVC ugu jirta ama bangiga xisaabta ugu jirtana waa kaasa electronic transfer aad samayn kartaay haddaba intaad samaydo muxuu ahay xisaabaadkaas midii bangigaaga ay ka furan inta aan ka bilowno birina hal la sheego hal yiraah shalay shirki meesha la isugu tagay warar qurxoon bas la isugu ma tegine intaana ka timid ilaahu may $1 noqote intaana ka timid hal yiraah sidaas aan kalmadaha qurxoon iyo niyadda san aan ficil u bedelno halkana aan ka bilowno maanta saacadda inta aan qadan la aadin aan ka bilowno kadibna aan waxaan qabaa gurmadka in la qaabeeyo u baahan yahay niyad samaan iyo kalmado qurqurxan oo dhahna kaliya kuma firra xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa waxa haddaanan tandiim ama institution aan loo sameynin ama laga adeejinin waxa waaye ma qabsoomayaan waxaan qabaa shaqaalaha dowladda ha laga bilaabo ciidamada qalabka sidaa lagu xijiyo ardayda iskuulaadka dhigato wasaaradda tacliinta iyo hay-adaheeda iyo wixiidaha ku xijiyaano hadba intii suurtagal ah $1 nus dollar kun shilin qof waliba iyo mustawo kasta ahi inta uu bixi kara ardayda iskuulaadka haddii lala hadlo kunka shilin xabadda sambuuska ku iibsan lahaayeen ama 2000 in hal maalin ay bixiyaan way awoodaan haddii lagu qanciyo xoogu waa nagu dhex jiraa maxuu yidhi muxuu ahay ninkii odaga ahaa risaq reerku waa ku jiraa rag ka soo bixiyo iyagu rabaa marka dhaqaale darri iyo waxaan ku gurmana ma la ine qaabkii aan uga soo bixi lahayn aan camaliyeyno aan u bedelno hay-adaha sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta shirkadaha xawaaladaha bangiyada kuwa kale ganacsiga shaqaalahooda ha galaano ha weydiiyaano qof walba maxaa ilaahay hortii oo hooyada soomaaliyeed ama muxuu ahaa cunuga yarka ee soomaaliga ee haraadsan ee maxaan kure soomaaliya koonarka ku nool maxaa u bixin kartaa hal yiraahdo waa hubaa inay wax badan ay ka bixinayaan waxaasoo la sugayna lacagtana loo keenayaahe waa sidaasay ku timid ogaada malaayiinta dollar ee dunida ay noo keenaysaahe sidaasay ku timid maxaa bixi kartaa maxaa ku darsan kartaa yaana loo naloo bixin waxaan xasuustaa abaartii maxaan kuraa 2009kii dabcan taasi maan meyday ahayd annagaa samaynaye roob la-aan iyo maay sameyna colaadiyaa samaysay inteeda badan raashinaa la keenay waddan yurub ku yaalla laga keenay ardayda iskuulaadka dhigatay ee dalkaasa soo aruurisay jawaanuu ku xirnaa bur bac ku jira kisbriisoo bac ku jirta baakad buskid ah intaasa yacni uu ka koobnaa arday walba gurigaaga maxaa ka keeni kartaa inta la yidhi la keenay raashinkii maraakiiba markaba u noqday markaba inta lagu soo raraa halkan la keenay war waa yeeli karnaaye wasiirkeenna tacliinta waa nala joogaaye boqolaalka kuna ardada ah hal maalin koobka shaahigaa kunka shilin ku cabayaan aan weydiisanno wasaaradihii oo dhan waa nala joogaane war dadkeenna wasaaradaha ka shaqeeya intaan u yeerno shaqaalaha aan wax weydiisanno
oo kuwa bangiyadeena ka shaqeeya aan weydiisano oo kuwa isgaarsiinta meel walba u jooga aan weydiisano dadkeena aan ka doonno kaalmada aan u rabno maxaan ku yiraahdaa dadkeena afartan iyo shanta milyan muxuu ahay wasiir beyle hadda uu noo sheegay waan naqaanaa kaalmada caalamiga siday u baxdo lacagaha badan ee caalamka ku dhawaaqo gabadha haraadsan islaanta cunuga yarka ee muxuu ahay caanaha ula ama muxuu ahay reerka maxaan ku yiraahdaa meel hebel ku haraadsan inta gaari karto percentage-ka ay ka noqonayso waan ognahay laana overhead cost-ga ayaa muxuu ahay dhibaato badan laakiin annaga naguma aha halkaana baabuur inta biyo looga qaado waa joogaan culimada qaarkood iyo ganacsatada qaarkood muqdisho inta biyo baabuur looga qaadaa gada lagu geyn jiray raashina halkan inta laga qaada baqaalkiisa ayaa la geyn jiray meelaha ugu fogfog soomaaliya waan geyn karnaa markaan annaga geynayno cost kuma geyne ninka kaalmada geynaya asagaa isdabara ee lacagtii loo ururiya dadka iskama dabaro baabuurna kama raaco shidaalna ugama shubta ee marka la yiraahdo anaa gaarsiinayo kun kilomitr meel jirta ama todoba boqol shan boqol oo kilomitr dad degan asaa isdabara qofka soomaaliga laakiin wixii yaraaye lasoo aruuriyey iskama dabaro waa sababtaa sababta ay kaalmadeennu ay uga tayo badantahay ama ugu xoog badnaanaysa midda caalamka waxaan rabnaa aan soo jeedinayaa ay waaye aragnimaduna tusayso oo shalay iyo daraad iyo tiyaro aan soo joogno midda weyn ee inaan isxukunno iyo inaan isdaaweyno iyo meesheeda hataa la eh hadda middan gurmadka ee degdega ee nafku celinta ah aniga waxaan qabaa saaha loo yeelo ra-iisul wasaare adigoo mahadsan hawshan in loo istaagan qabaa oo wasiirada golaha wasiirada wasiir kasta ahi waxa uu kusoo biiriyey meeshaan in la weydiiyo wax uu jeebkiisa ka keenayana ma ahane shaqo uu qabanayo waaye wasaaraddiisa iyo shaqaalihiisa inuu guddi inta ka dhagax magacaabo maalin walba la kulmo ee yidhaahdo war maanta maxaa noo soo biiray maxaa noogu soo zaa'iday intii shalay maalin walba uu yidhaahdo shaqo waaye waa shaqo badbaadin a sida la sheegay anigu muxuu ahay intaasaan soo jeedi lahaa abaaruhu dynamicska waa bedelaan barakaca hadda la sheegaya abuuraan dadku markay barakacaan ma dhacdo boqolkiiba boqol haddii dhulku uu samaado xataa in dadku inay meeshooda u noqdaan ma dhacayso dadku inta barakaceen waa kuwa ilaa north america iyo yurub iyo australia jira waay barakacaa keena haddaanay barakici lahayn meelahoodiiyay deganaa lahayn joogi lahaayeen ma jiri lahayn muxuu ahay dhulalkaas fogfog soomaaliya dhexdeedana waa sidaa marka waxaan qabaa wax weyn aan qaban karnaaye aan u istaagno muxuu ahay oo aan camaliyeyno u istaagideedana adiga hebelow qofna waxba lagu khasbi maayo qofna waxba lagu xukmi maayo qalbigiisa iyo maxaan ku yidhahdaa ilaahay hortiis waxuu ula baxayo inaa u adeegtid adiga inaad ka adeegtid waaye muhiim waxaan qabaa marka aan sadaa yeelno wax badana noo soo baxaya maalmaha soo socda xarunta dadka guddiga gurmadka ee la magacaabay iyo xaruntooda iyo meesha ay joogaan iyo inay idaacadaha fariistaan laba kun iyo labadii saddexdii mida eed maba xasuusta mar sidaan oo kale abaara ay dhaceen hal habeenaan xasuustaa oo aan idaacaddii hon afrik la dhihi jiray aan fariisannay raggii cabdulaahi shirwacaan ka xasuustaa allah u naxariistay shikhnuur baaruud ayaa ka mid ahaa akhyaar badanaa fadhiday oo aan dadka idaacaddaas ka lahaday telefishin birigaas weyn oo telefishinada maanta noo jiraay ma jirin internetka iyo maxaan ku yidhahdaay waxa maanta jiraay iyo whatsappka iyo groupskan iyo zoomkan iyo waxaan lagu waxaysmay ma jirin halkaa habeen lacagtii aan aruurinay dadka qaarkii caruur gabdho yaryar ayaa daabkooda bixiyey oo maxaan ku yidhahdaay qof walba waalidkii aabbihii ku dhegay aabba maxaan ku darsaa isii lacag isii toban dollar isii boqol dollar isii oo caalamka meel kasta jooga marka hawsha haddii loo istaago hawl ay noqonaysaa aan qaabayno xukuumadda iyo golaheeda wasiirada ha noo bilaabeen ganacsatadeenna ma aha bangi hebel intaan uu bixiyo ma aha bangi hebel wixii uu bixi kara ka bangi ahaan institution ahaan ha bixiyo laakiin shaqaalihiisuna waxbay bixi karaan kambani hebel intaanuu bixiyey waa wax weyn laakiin shaqaalihiisuna intaa inu dhiganta ama marka qaarkoodba ka badnaan karta ayay bixi karaan siday u kala shaqaalo badan yihiin iyadoo aanan muxuu ahay waa lagaa goynayaa waa lagugu khasbaya aanan ahayn marka waxaan qabaa
aan qaabayno xoog waan ugu jiraa dhaqaalo waan ugu jiraan inaan qaabayno oo aan dhisno aan institutionalize karayno tandib u sameyno waxa naga dhiman waana gaari karnaan qabaa mar kale waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha fursadda na siiyey iyo inta soo xaadirtayba aad iyo aada u mahadsantihiin.